السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ولالها شرفت كرامة يا ماموس كمدن أدبان ويني سلامينا وقتي هذا قروح بدن ينول ونعكسن بويني رتشين إن أيكو سوى دوادة كنا الكين أنا عافيمات كي دكتور كعافيمات كغويسك وإن ما تكليف كان إن شاء الله كجهل يدورنو سدح مورون ودعوة بير كابن آدنك إسلامك عقاب كوقف ضد إلو دوين كرو قف بيسو وقري سچوغا أي إنو يدن أيق دورنا هدي لهاي كردي بون أريما أي أجرا دبعان قفكو آنو اسكر دادين ووحي اللي آدو وين قارسين أي بيرك بيرك هدي أي نو مركا كوباد دفاين غرينو أما إنو شقدي تكوه رينو وحبين آدو مهمة وحانو إنو قبتا إنو كيرك كسارة سنت وإنو باناس كريو رنتي إنو نديفيو دمان waxa wasaqda ay jirkeena soo gala isla markaa waa xubinta ugu weyn ee lagu burburiyo laba shay oo aad inagu halisa waa sonkorta iyo subaga labadaba meesha lagu burburiyaa waa beerka haddaba waxaan doonaynaa insha Allah inaan soo qaadano marka uu beerku xanuunsado ama waxa beerka dhaawici kara saddex arrimood oo weyn تكوبان و بلربين طلبان و الكحول تصدحانا و فيروس فيروس اسكو و انو ايمان اينا ايبا حد اللبا دا کاله ايه انو ايگو دو ناقاب کلولة دعالة ديگو غريقا اجوغا بلربين و بير كو ايكو بادان ايه وحلو يقانا واسطي ماتيريا وحكو بادان ايه وصخ أي accumulation كو سمعين سبير كدوشي سايا وحي سكو تولا أي شاي فوريانا أو وسخة ومركا دي غان كو ملمن قايب تمركا واسط برودكت كارا عان راعين وان سحارا نقون أي بير كي استول تاقي كدب هالكا سايا كو تول ميا كو تول ميا كو تول ميا بير كي دابتنا وطرايين بيكو سمعين شغاديسي ومركا مركا قفكو تيران أيو ee waxaanu sanayay dhibaatooyin badan uu dareemayo beerki wuxuu noqonayaa dysfunction ama functional slowly uu galaya oo shaqadiisu way hoosaynaysa ama shaqaduba uu ka daalayaa oo ka tabcaamaya kadib beerka waa dhaawacmaya hadaba marka xaalada aad gasho walla baara beerku inuu marka dhibaatooyinka qaba ayaa loogaada waa la daweeya wa hadaad goob caafimaad iyo dhaqtar atakto hadaba waxa jiray arintana aad ka u dhibta badan qaab aad u fudud aad kaga badbaadayso beerka si sunta aad uga saarto waxa beerka waxyaaba wasakhda ee dushiisa tuulmaya ee ka buuxsamaya si aad uga saarna laba dariiqo ayaad mari doontaa xilliga salaadta hore ee caloosha ay maran tahay ee dhammaan jidhka ama wucdo hoose aan waxba ku jirin ugu yaraan laba koob ama laba litir oo biyo ayaad cabaysaa ugu yaraan hal litir laba litirna waa muhim haddaad heli karto tufaaxa waad raacisaana waa ka ugu fiican beerkaagu saafi buu noqonayaa dhammaan uska gaas oo dhani way ka baabaayaan si fiican waa kugu ridqayaa dufanka isticmaalaysay iyo sonkortii labadaba hadii kale qofku waxa uu halis ugu jira inuu biyo beer ku xanuuno xanuunkiisa sarroysis ku dhaco isla markaa waxa kale oo uu halis ugu jira inuu xanuunki diabetes ku dhaco oo insulinti meesha ay sonkortii riiqi weydo oo markaa glucose-ki iyo macaanki beerka ay ku bataan oo dhiig ay raacaan taasuna waa dhibaato aad u halis badan taas waa qodob waana qodob runtii aad u xasaasi ah oo aad ugu dhiri gelinayna bulshadeena Soomaaliyeen qodobka labaad waa alcoholka waxyaabaha xataa inta badan soo raale sharaabadan iska caadiga marka laga yimaado alcoholka waaweyn alcoholka waaweyn wax diinteenu inaga mamnuucday oo dhaqan yaabi ay sirumelihin si marka ay ku helaan dadku ay iska yaryahay laakiin dadka inta badan alcoholiga ah beerkoodu wuu googoysaa way dhaawacdaa waanay damage karaysaa markaas liver cancer wax la yiraahdo ayay khatar ugu jiraan hadaba adiga wax ku yeelan kara adiga qudhaalo waxyaabaha hadda
alkoholka yar iska leh ee soodhaha leh sida sharaabada iska caadiga inaad iska yareysato waa kuu muhim. Sharaabka organiga ha ka ahaado, ama sharaabkaas markaas qudaarta sida cambaha iyo xabxabka ama qaraha iyo saytuunka iyo muuska iyo waxyaabaha iska normalka, haddaad heli karto qudaarkaaba iska cabbi doontaa ishaan. Qodobka saddexaad waa virus. Fayrasku inta badan beerka ku dhaca wax qofku uu isku sababay ama uu cunay maaha, laakiin wax siyaabo kale kaga yimi, siin dhiig lagu shubay ama marka uu galmo sameeyey aan sayf ahayn, tusaale ahaan oo kale lamaane isguursaday oo mid ka midi qabo xanuunada beerka ku dhaca marka halkaa uga soo gudbay. Arrimaha noocaasa ayay ku timaadaa dhinaca fayrasku, isagana sayfkiisu waxa weeyaan in tallaabo kasta aad qaadayso aad hubiso dhiigga marka lagugu shubayo ama aada shubaysa in la baadho, haddii la isguursanayo in lays baadho waa muhim. Waa xanuunadii runtii hepatitis B, A, C ilaa D ayaa runtii jira oo runtii dhib badan iyaguna, waa kuwa inta badan STD-gana waa lagu kala qaadaa. Xaaladaha kalena waa lagu kala qaadaa hooyada qudheedu ilmaha way u gudbin kartaa caloosheed ku jira ama markay umusho iyo stejey u gudbisa ayaa jira. Si kastaba ha noqoto, vaccination bay leeyihiin qaar ka mid, gaar ahaan xanuunka aadka u dhibta badan hepatitis B la yidhaahdo, tallaalkaana inaad qaadato waa mid muhim. Intaasu waa inta ugu muhiimsan ee qofku beerkiisa uu ku ilaalin karo, laakiin taynuna ku soo qaadanayna aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan inaad isticmaasho tufaaxa iyo biyaha salaada hore, kuwaasoo ku nadiifin doona beerka, aad kaga fogaan kartid ama kaga fogaan doontid xanuunka la yahay jaundice-ka aynu u naqaano inaku cagaarshowga ama jaundice caska ee indhuhu qofka ay guduudaan ama ay casaadaan ama yellownish ay noqdaan. Kaas ayaynu runtii ayaa aada u muhima, kuwa kalena runtii daaweyn bay leeyihiinoo waa la daweeyaa, laakiin ka hortagooda ayaa muhima. Intaasaynu kaga tagaynaa, fadlan la sii wadaaga oo usii sheergaraya bulshadeena kale, aynu iyaguna jecel nahay inay nagu soo biiraan. Fadlan waxaad faallo qabto commentka iyo like iyo subscribe-kana hala dhaafina channelka iyo kanaalka. Wasalaamu calaykum.